بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد تحضن وحا الله يلها ململوق وحي بالردوق تهي محمد حاشر دمع قافية موسى آية يا فيصل عمر مشتق سد حضا بيلا حي هون حارستا وحي صوب حضي كوبية طبان كيبشي طبنات لبضا كل يلا بيه طبانك وحي يري مقلوعية وقبي بريها المانك كوما هين مورا تبائي قرد عاي مهاشد سيه مسا قرد مومبان أركا kiyo meeraranay maskaxdaba ka saarban lahay way muqoonsaday mal maluq yaroon idin ajabin balan ma doodeeyo mabda quruxsan mowjada xigmada muwaxid waayeela muuminuhu aha hoyashadii saw markaatay ee maca nabiga naxariis mugwey deeqan maranaynin adoobaha macbuudku ha ku daro mubashirin taahir habaadanta si muuqata in bila ka soo meerin mita hawl dambeeyay qatriga meesha laga baaro ayay manidii geeridu ku timid muuse aayaba ay tamootan waayadan haliyay meelan ku astayo cod madiixa luuqmadeedaho lagu muraaqoodo muxubada dhabta ah iyo cishqiga tixa ka soo maaxay manaafiic duruus la xalgala oo maaldi iyo diina macquul buu ahaa gees kastoo loo mililicay maali gaambaryayna inuu geeyo meel wacana misna faysal cumar kama dambeyn malaha dhowr weeg saddexdaba macsuur ha uga dhiga xawdkii mawluhu ye miisaanka gabayga iyo badaha maansada iyo heesta sargooyada midhaha loo taxo iyo mushabihaadkooda mareegaha humaaga iyo sharaxa mowduuca oraahda ujeedada mutaxan iyo sarbeebel fog laga laabo mugta dhaqanka kaydsa oo sidii mucallaqaadkaasi marjacuu afku u noqonayay iyo maragga suugaantu arrintaa muhiimka ninkii muhandiseeseesay mahuraankii godobtiya nacba xumalla meermeerka macalinkii aqoontiya ka tegey magacan duugoobin madhaafaankii tuduciyo cilmiba uu miyuu mahadsay mujaahidkii xaqooda u halgabay maaltida shicibka in macangag xoog leh iyo rajiim mamay ka haybaysan milgo dhowrsanaal iyo dadnimo garasho maamuusa macruufkii rusheeg iyo ku dhaca maalinta dhabaqdo macasharka iyo qiyaamaha ridaha mustafa jaahiisa ha mushaaxo togagii jannada tiyoon loo miyiile iyadoon mustaafada taxsida maalmeel laga joogin dhammow maxamed xaashaa ku go'ay barinkii norway maydkiisii oo naxash ku jira miyigii sideykeen madaarkii berbera iyo ilaa madashii aaskiisa makhluuqa isku yimid eed sacyigii faraha moodayso baryada ergadu waa maqbuul maaligow tidhiye intay gaartixdu u magac dhowday iyo maytidii kalaba maca nebiga boqorku ha ka dhigaan marti u nahaye murti iyo hortagbay ammaanba u magaabsheele idinkoon mustacajil u ahayn kanan maleegaayo oo meelba aydaan u hayn ayar mayrace ee musheekh laga ducaysto iyo abwaan moorada uu eega odayaal maslaxa raadiya oo muranka daaweeya mararbaa ka sii qiiqaya e maray nindoorkiie moodeelkan raran iyo anigoo midhanba hadhaye balse mawdku waa xaqe dayicu tiyoonu ku muuqan markaad maqasho hebel baa dhintay baad murugo oydeen kolkaasaa malaayiin kun iyo maal burburisan sidaad mahaniga u tahay cishada mooflaha xabaasha marka horay haboon tahay ninkii qiimo kaa mudane mushaqowga sidii nidaamadaad u matalaysaane hubsag wuxuu ku miyan yahay ka nool way iska moognahay aqoontan miciin yow ah iyo soomar laysrool marxuunkii aroos qaran casriga ku xusay maahmaahdu maalintuu inoo soo bandhigay mooshinka afeefta dhaliil buu u muuji isyidhi maysaan dhugan mar dambaad dareentaan wacyigii joogay milaygaase haddii aanay macnaba ku samayn taladu waa maafe mabsuud sidaa ku tiin aniga way ila maroortaaye marxabiya guddoon iyo tashiga lagu minguurshaaye kalgacayl maqluuba iyo hayaay madaxma yeeshaane waxaanu isku maandhaafsannahay maamul iyo raydba marada qabso cay uma eka ee hayska moodine e balse waxaan masa u nahay anigoon gaar cid ugu moosin ha yeeshee maxaynala gudboon ma itiraa taale kamana maarmo waayaha murgayaa inoo maqane qof waliba mas-uul buu ka yahay meersigaa qurahe dhibta sidaan u maarayn lahayd hawmidaan dayo dhibta sidaan u maarayn lahayn hawmidaan dayo